qaar ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Soomaaliland oo maalmihii u dambeeyay howlo shaqo u joogay magaalada Buur ee xarunta gobolka Togdheer ayaa kulan kula qaatay guddida nabadgelyada ee gobolka Togdheer xafiiska barasaabka gobolka Togdheer. Kulankani oo warbaahintu dibadjoog ka ahayd ayaa waxaa markii uu soo dhammaaday wadajir warbaahinta ula hadlay barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiri Xaydaljir, duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, iyo sidoo kale xildhibaan Cumar Nuur Waaye oo ahaa guddoomiyaha guddidani xildhibaanada ah. Waxaana ay sharaxaad ka bixiyeen waxyaabaha ay ka wada hadleen labada guddi, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii. Shirkaanu ku galnay wuxuun buu aadanaa inay xoogaa u noqdaan xildhibaanadu gobolka Togdheer xawaasha ka jirta, hadday dhinaca nabadgelyo noqoto, hadday dhinaca arrimo bulsho noqoto, hadday dhinaca waxbarasho noqoto, hadday dhinaca deegaan noqoto, waxyaabaha ka jira inay xoogaal u noqdaan ayaa wafdigan ka socda xildhibaanada golaha guurtidu u yimaadeen gobolka. Aad iyo aadna waanu soo xog wareysannay, waanan soo dhoweynaynaa inay mataqaanaa noo yimaadaan, la xog wareystaan, waxa jira nala ogaadaan. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Iyaguna caaday u tahay sanad walba inay mari intay yimaadeen ama laba jeer u xoogaal noqdaan, u kuurgalaan axwaasha dadka iyo dunyaduba ay qabaan inay gobol ka jirta. Waanaanu si fiican baanu isula afkaranay, si fiican baanu isaga wareysanay, si fiican bay noogu dhammaatay. Aad iyo aadna waanu u soo dhoweynikaa guddi nabadgelyo ahaan inaanu awsha maanta halkan ku qabanno, sababtoo ah in warbixinta gobolka nalala ogaado oo xildhibaanada qaranku nala ogaadaan, aad iyo aad baan usoo dhoweynaynaa. Halkan waxaa noogu yimi xildhibaanadii qaranka, khaasatan golaha guurtida, iyagoo u socday shaqooyinkoodii ay u xil saaraayeen oo waqti marka la joogaba aan uga barnay inoo yimaadaan si ay xog uga helaan, ay ku darsadaan shaqadooda dhinaca amniga, dhinaca horumarka, dhinaca maamulka, ay dhinacyo badan wax ugu ogaadaan si loogu daro shaqooyinka ay qaranka u hayaan wixii u baahan in golaha la geeyo. Waa soo dhoweynay, si wanaagsanna waa isu wareysanay. Wixii xog aanu gobolka ka haynay iyo degmadaba waa u dhiibnay xildhibaanada, waana is-xogaysanay. Hawshaasina hawl si wanaagsan noogu dhammaatay ayay noqotay. Waana u mahadnaqanaa xildhibaanadayada heer qaran shaqadooda siday marba noogu soo noqnoqonayaan. Intaa kadib waxay xildhibaanadu kormeer ku tageen hospitaalka weyn ee magaalada Burco, waxaanay kulan xafiiskiisa kula qaateen agaasimaha guud ee hospitaalkaasi Dr. Cabdi Suudi Ibraahim. Waxaana markii uu dhammaaday kormeerka, xildhibaanadu warbaahinta kula hadlay barxadda hore hospitaalka weyn ee magaalada Burco, isla markaasina ka warbixiyey xaaladda hospitaalkan Dr. Cabdi Suudi Ibraahim. Waxaana ka mid ahaa hadalladiisii: marlabaadka waxaan u mahadnaqaynaa xildhibaanada golaha guurtida ka mid ah ee maanta nagu soo booqday hospitaalkan magaalada Burco, iyagoo xaaladda cisbitaalka iyo caafimaad ee aan uga warranay cisbitaalku ku sugan yahay iyo adeegyadu bixiyo iyo caqabadaan haysta, runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inay maantana soo booqataan oo aadna weydiisaan wixii aan ummadda u haynay, wixaan ku soo kordhinay, iyo wixii caqabadaana haysta. Runtii dhiskan imikan hortaagannahay waa dhismayaasha sanadkan qorshaha nagu jiray in cisbitaalka u dhisno. Waa qayb aan ugu talo garnay shaybaar casri ah oo cisbitaalka, maadaama uu shaybaadhkii hore nagu yaraaday oo dadkii cisbitaalku adeegaya ay kordheen. Shaybaadhkan aan dhisayno maaha mid haydin inaga caawinayso, cid kale naga caawinaysa cisbitaalka dhisanaya. Waxaan iskugu jiraa qaybtii blood bank ee dhiigga lagu kaydinayay iyo shaybaadhkii guud. Waanu insha allah doonanaa isagana inaan kusoo kordhino qaybtan culture-ka loo yaqaano. Runtii dhismahan oo keliya intii aanu cisbitaalka joognay maanu dhisin, dhismayaal badan baa kusoo kordhay oo dhismahan iminka oo kale uu ka mid yahay. Waxaanu isagana ballaadhinay qaybtan umulaha, in insha allah iyadan iminka soo eegi doono. Waxaanu kor u qaadnay nadaafaddii cisbitaalka, waxaa dhammaan adeegyadaas oo dhan ay kordhiyeen dadkii cisbitaalkan usoo adeeg doonaynayay oo boqolkiiba iyaguna ilaa 400 kordhay dadkii cisbitaalkan beriga hore imanayay. Tusaale ahaan, shaybaadhka oo kale beriga hore waxa uu adeegi jiray dad 1000 ka yar, maantana bishii ilaa 5000 qof dad gaadhaya ayuu adeegaa shaybaadhka, taasoo keentay inuu dhisku nagu yaraadaan maanta halkan aanu u dhisno. Marka aad baan idinka mahadnaqayaa idinkana,
sida wacana maanta noo soo booqateen. Dee haddii guddidii guursida ee halkan joogtay aanu nahay, waa arkaysaan waxaan joognaa cusbitaalkii guud ee gobolka Togdheer. Guddoomihii waxaan ku idhaahdaa cusbitaalka warbixintiisa waa maqlayseen, warbixin fiican buu na siiyey, wuxuu noo muujiyey waxqabad badan oo fiican oo ku soo kordhay cusbitaalka, oo dee hawshiisa oo karaankiisa oo ummadda meesha joogtaaba ay iska wada kaashatay aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Baahiduna kolle way iska badanaysaa, oo dee waa cusbitaal 5,000 sidaa maqlayseen, 5,000 oo qof ayuu adaagaa buu yidhi, ugu yaraan weliba gobollada labada gobol ee galbariga xiga iyo ilaa Hawd ilaa Kilinka shanaad ayuu u adeegay oo laga yimaadaa u adeegaa cusbitaalku. Marka warbixintu na siiyey waa taa, aad iyo aad buu u mahadsan yahay, waxqabad fiican baa ka muuqda cusbitaalka gobolka Togdheer. Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka telefishinka caalamiga ee Horyaal, magaalada Burco ee xarunta gobolkani Togdheer.